Asalaamu calaykum asxaabta kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeena caafimaadka oo aan halkan kaga soo gudbino. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa intra-articular injections ama duritaanka kala goosyada qeybaha kala duwan ee jirka. Qaas ahaan waxaan kaga hadli doonaa duritaanada loo sameeyo qofka ka xanuunsan jilibka knee injections. Duritaanada way kala duwan yihiin oo dhowr qaab ayaa loo adeegsadaa. Waxaa loo isticmaalaa daweyn ahaan xanuunada yaryar qofku la noolaan karo caabuqa ay sababaan in looga daweeyo qofka. Mararka qaar kansarka dawooyin la xiriira oo chemotherapy ayaa lagu duraa. Mararka qaarna fungalka waxyaabaha la xiriira dawooyinkooda ayaa lagu duraa. Si gooni ah waxaan diiradda u saari doonaa duritaanada lagu sameeyo xanuunada kooban laga dawoobo ama reliefka qofku ka dareemo ama sida joogtada ah dawadooda loo qaato, sida xanuunada ay sababaan rheumatismada, rheumatoid arthritis iyo osteoarthritis-ka ayaa loo adeegsadaa inta badan duritaanka loo adeegsado ama la duro jilibka. Faa'iidada duritaanka jilibka waa in qofka xanuunadii laga yareeyo, caabuqii kala gooska jilibka ku abuurmana laga yareeyo haddii ay jirto. Sidoo kale burbur ku timaaday carjawda oo laftu istaabanayso, friction sameynayso, qofkuna dhaqaaqiisu liito, recovery qofkaasi uu dareemo oo jirkaasi soo raysto. Sidoo kalena haddii dareeraha kala goosku liito yaraado, replacement loogu sameeyo oo dib loogu shubo qofka oo loo siiyo dhacanka. Sida caadiga ah dawooyinka loo adeegsado waxaa ka mid ah corticosteroid oo ah dawooyinka xasaasiyadda ama caabuqa yareeya, kuwa oo lagu duro kala gooyska si looga hortago caabuqa ku yimaaday qofka kala gooyskiisa jilibka, iyo haddii barar jiro. Sidoo kale haddii lafuhu istaabanayaan oo kale in caabuqaasi uu yaraado. Sidoo kale waxaa ka mid ah hyaluronic acid drug lagu magacaabo, kaas oo replacement loogu sameeyo jointiga istaabanaya. Sida caadiga ah osteoarthritis marka ay ku dhacdo kala gooyska jilibka waxaa ku yimaada burbur carjawda, istaabashada lafta kala ilaalisa. Sidoo kale halka waxaa ku jira dareere sahlaya si fudud qofku inuu u dhaqaaqo kala gooyskana u laabo. Marka sida caadiga ah wuu yaraadaa ama dhamaada marka carjawduna dhamaato ama ay burburto. Sidaas la hadligeed replacement ayaa qofka loogu sameeyaa oo lagu duraa si qofku dhaqaaqiisii hore iyo laalaabatadii jilibka lugta uu dib ula soo ceshto, isla markaana recovery ama caafimaad uu qofkaasi u dareemo. Sidoo kale waxaa ka mid ah local anesthesia wax lagu magacaabo ama kabaabyada loo adeegsado qeybaha bardhamaadka jirka ee oogada sare laguna yareeyo xanuunka qofka haya ayaa ka mid ah waxyaabaha la adeegsado oo loo adeegsado duritaanka jilibka. Waxaa ka mid ah botox wax lagu magacaabo oo ah iyadana dawo sidoo kale loo adeegsado si caabuqaasi loo yareeyo. Sida caadiga ah way kala duwan yihiin dawooyinkan, waxaana la isticmaalaa marxalado kala duwan iyadoo oo qofka loo eegayo xanuunka haya iyo sida uu kaga bogsoon karo ama dawada ku habboon in la siiyo. Sidoo kale faa'iidada ugu jirta qofka in la duro jilibka waa in qofku ka bogsoodo xanuunka jilibka ka haya, iyo sidoo kale haddii uusan awoodin laabidda jilibka ama si qumaati uusan u dhaqaaqi karin in intaba uu awoodo caabuqa kuriimada ku sameynayana laga hortago. Haddii burbur carjawda ku timaadana dib ay usoo dhalato. Sidoo kalena haddii dareeruhu liito kala gooyska jilibka dib replacement loogu sameeyo, qofkaasina uu u awoodo sida uu doono inuu u dhaqaaqo. Waad mahadsantihiin.